biyahan hortood arko dabadood waa huuba bay tiri gabadhii cambar axmedna ee aan arkayno waxa muuqmuuqda iyo sida loo socdo iyo halka duulaanka lagu yahay inaydaan ka faa'idi doonin oo aydaan idinkoo xaragoon iyo suuqa mari doonin oo aan nabadgelyo lagu wada joogi doonin baan idin sheegayaa. Haddaad faraha la soo gashaan ama aada isku daydaan inaad xoog ku muqoonisaan muxuu ahaayeen qof musharaxa oo han leh oo wax doonaya musharaxnimadiisa inaad awood ku muqoonisaan haddaad doonaysaan wallaahi waad ku jabi doontaan iyo bilaahi tallaahi waad ku jabi doontaan. Siyaasi maxamed cabdilaahi oo balas oo ka mid a dhallinyarada magaalada gebila ayaa maanta jawaab ka bixiyey hadal maalintii shalay ka soo yeedhay musharax shacayb maxamed muuse. Hadalkaasi oo siyaasigu ku tilmaamay mid ayaan dara ah oo aan loo meeldayin waa siduu hadalka u dhigaye. Halkan maanta waxaan kaga hadlayaa arrin shalay toole uu ka hadlayay shacayb maxamed muuse. Ninkaasi wuxuu sheegtay inuu siyaasi dhugu cadaadiye yahay keligii siyaasadda de khibrada uu leeyahay, balse waxaa iiga muuqatay warorta dee haddaad siyaasi tahay ninka siyaasiga cabasho looga fiican, ninka siyaasigii ka cawda maaha. In badan baanu kulahayn ka joog waxan inaad cabato maanta may ahayn. Marka waddadii saxda ahayd ee sharciga uu kugu lahaa uu qaranku kaa maro inaad dee cabato maanta may ahayn. Midda kale hanjabaadda dadka aad u hanjabayso mid aad cid wax ku yeeli karayso maaha. Wax taageerayaalo ku aqoonsan oo hanjabaadaada iyo dee waxaad sheegayso ka dareen celinaya oo kuu joogana walaalay ma jirto. Lafahaaga been ha u sheegin. Nin walna la siqaanaa waa ninna CV-giisa laguma murmi kara dee iyo waqtigu dugsi sare ka baxay waa la is wada garanayaa. Waxaad gashi iyo waxaad gudub baanu garanayna. Magaalada xilligaa timiday baa 2005 ahayd, 2007 baan Afurqaan ka baxay baad adna sheeganaysaa. Wuxuu ku qarin mayne oo shahaadada soo qaado waa taasoo xilligaasan ka baxay oo intaasoo arday bay la kalaas ahayd oo ciddaas ay macalin lahayd ayaa keliya kaaga filan. Shalay baarlamaanka markii wasiirka lagu magacaabay ee lagu hor keenay ansixintaadii waa adigii sharixi kari waayey CV-gii meesha kugu qornaade ee u sharixi kari waayey golaha ka hor baxsaday. Maalintaana makaxiiska ka sii degay iyo kaxilka ayaa ku haystay. Adoon ku weydiinaynaay cid ku haysataa ma jirto. Sharciga looga baahan yahay qofka musharax noqonaya musharaxnimo midaama doonaysade waa inaad buuxiso. Waxaan qarankaa ka dhibanaa caday soo soo buuxi. Tan aad leedahay dad baan dili wax baan dili baad leedahay waan waxaad dili kartaa ma jirto. Labada nin aad sheegaysaana waa kuwa dad kuugu xiga adiga iyo caruurtaada ha noqonin rixin goys. In badan baan kaaga dignay waar waxaan kii saxda ahaa ma tiide shuruudooyaga soo buuxso inaad jaamacad iska tagtay ahayd salku xitaa inaan fiican baa tahay siyaasaddu waad baran kartaa CV baa kaa maqanay waxaa lagu yidhi weliba jaamacadaan kuu dirno waad garan weyday jaanaska waad ka faa'iidaysan kari weyday. Bal haddaba halkaad waxa ku dhigatay adigu afkaaga ummadda bal ugu sheeg. Waxa kalean kuu sheegayaa mar walba taageerayaasha xadka ka baxsan ayaa tiraahdaa waa doorashadu dalka gudihiisa ka dhacaysaa dalalka jaarka ah falqalada ka daa. Sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodi wax la dhiga caynkoodi shirkad ku caan baxday shaqaalo loo carbiyey howl waqti cayiman ku idleeya Awood Construction Company. Cajiib maaha waa cajaayib. Haddaad hayso cuud ka saar kirada ciilkeeda alaacalka joogtada qoyska ugo aqalada cajiib eesh calaa dhismo foo bangalo bangalo foo blood mis blood masjid bakaar iskuul sariibad u dhis bulshada u iibi caruurtaada ku casu marwada maxaa faarad cudoon adeeg ku cunta ma Awood Construction Company ku diyaar waxaa cayrad alminium agab fanajer ku cilti sida albaab daaqad qalabkii guryaha xafiis aan walba leh u doona Awood Construction Company. Alla yaa cizeg makiinada jaajir u codeeya cadad walba oo aad dalbato Awood Construction Company wuu kaale laazim waa culays gaadiid ku cirbax ha laga caawiyo iska rogo ka dalba Awood Construction Company. Aan ku caawiyo tilmaanta waxa uu ku yaalaa Awood Construction Company agagaarka inaa abdinne maxdaarka Sky Motors ayuu u dhow yahay wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhi taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda dhismaha cudoon caasimad waxa ku farayareyst Awood Construction Kep anigo ah xiliban Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac oo xoog waxaan leeyahay
شركة ده هلاقي دستوكرية سببته هو شركة قرآن كقناعي كوي أنصار مرادن وعلى إيه قبة كان قاتل.